haddii aad dhalatay 1991 kadib waxaadan ogeyn ayaa jira oo badan oo dalkeena qani iyo qab ugu lahaa. Soomaaliya waxaa ka mid ahayd Afrika kuwa ugu wanaagsan ee dayuuradaha rakaabka Afrika number 1 kaga jira. haddaba haddii aad la soconin hadda la soco. Somali Airlines waa calansidaha rakaabka dhinaca hawada ee wadanka Soomaaliya. Somali Airlines waxaa la dhisay markii taariikhdu ahayd 5 March 1964 taasoo ay shirka ku noqdeen wadanka Soomaaliya iyo shirkadda Al-Italia ee wadanka Talyaaniga. Somali Airlines heshiiska ay Al-Italia la gashay markii la aasaasay ayaa waxa ay ahayd mid ilaa iyo 5 sano gaaraya. shirkadda Al-Italia ayaa Somali Airlines waxay ka caawinaysaa muddadaasi waxay ahayd inay ka caawiso diyaarado cusub oo dhinaca rakaabka ah iyo waliba dhinaca technology-ga ama mechanical-ka oo ay markaasi Soomaalida aad ugu yareed. muddo kooban kadib dowladihii waqtigaasi jiray ay hogaaminayeen Allah u naxariistay Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal ayaa dhamaantoodba waxay xoog saareen in Somali Airlines loo soo iibiyo diyaarado kala duwan. sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa waxay ku deeqday 4 diyaaradeed oo nooca loo yaqaano Douglas DC-3 kuwaasi oo baahidii dhinaca rakaabka hawada ee wadanka ciribtiray. Douglas DC-3 afartaasi xabo ayaa waxay sameyn jireen duulimaadyo isku xiraya dhinaca wadanka gudihiisa iyo kuwa dibadiisaba. haddaba 1970 ilaa iyo dagaaladii sokeeye 1991 Somali Airlines waxay haysatay diyaaradooyin kala duwan kuwaasi oo u kala dhoofi jiray caalamka oo dil. diyaaradaha Somali Airlines ay soo iibsatay iyo kuwa ay haysatay waqtigii 1960 ilaa iyo 1990 ayaa waxay kala ahaayeen noocyadan: Airbus A310-200, Airbus A310-300, Boeing 707-120, Boeing 707-320, Boeing 707-320, Boeing 707-320C, Boeing 720B, Boeing 727-200, Douglas CA-47A, Fokker F-27-200, Fokker F-27-600, Viscon 74-2D. diyaaradahaasi oo dhamaantoodba ee lagu wada sameeyay qaar kamid ah waxa lagu sameeyay nooca Fokkerka loo yaqaano iyo nooca loo yaqaano Douglas C4 Mareykanka iyo Britain. Somali Airlines waxay u duulimaadi jirtay goobooyin kala duwan balse goobaha ugu dambeysay markay duulimaadyada ay joogsadeen ayaa waxa kamid ahaa Djibouti. waxay tagi jirtay Djibouti International Airport. Egypt waxay tagi jirtay Cairo International Airport. Germany waxay tagi jirtay Frankfurt Main Airport. Italy waxay tagi jirtay Roma Fiumicino Airport. Kenya waxay tagi jirtay Nairobi Jomo Kenyatta International Airport. Qatar waxay tagi jirtay Doha International Airport. Saudi Arabia waxay tagi jirtay Jeddah King Abdulaziz International Airport. Seychelles waxay tagi jirtay Mahe Seychelles International Airport. Soomaaliyana waxay u kala dhoofi jirtay Berbera, Hargeysa, Kismaayo, Muqdisho. sidoo kale waxay duulimaadyo toos ah ku aaday ay Somali Airlines ku sameyn jirtay goobaha Middle East-ga ama wadamada Carabta sida Abu Dhabi, Dubai, Cadan oo Yemen iyo goobooyin kale oo tiro badan. haddaba barnaamijka haddaad ka bogatay please la wadaag shacabka Soomaaliyeed si ay u ogaadaan quruxda ay Soomaaliya lahayd. Soomaaliya waa wadanka kaliya oo 10 sano gudihiisa horumar ballaaran ku sameeyay waqtigii ay xorriyadda qaateen. haddaba ha iloobin Soomaaliya mar walba qalbigaada ku hay Soomaaliya.